فأغيث يا رب والديه وكل من يا رب صل على النبي محمد. shirweyne iskugu yimaadeen mucalimiinta qur-aanka kariimka ee dalada qaadimul qur-aan ayaa lagu qabtay xarun diimeedka heema ee gobolka mudug. shirka ayaa halkudhigiisu ahaa tayeenta tacliimta diiniga iyo isku xirka mucalimiinta qur-aanka kariimka ee qaadimul qur-aan. shirka ayaa lagu daahfuray aayadaha qur-aanka kariimka qowlka alle waxaa xigay ammaanta nabigeena Muhammad calayhi salaatu wasalaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين. أمانتيسا كانوا كون بحنو أشهادتنا للراعي وأدعي سكينة لوضع أمره. السلام عليك يا رسول. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين. وذكورنا الأروري وأخلاقي سكين الأمانة وإسقون كلنا الأبورين. السلام عليك يا رسول. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين. furitaanka shirka waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha dalada qaadimul qur-aan mucallim cabdilcasiis jamaal xudeebi iyo sheekh axmed cali garyare, sheekh xasan daahir ismaaciil iyo mucalimiin kaleeto. gudoomiyaha ayaa ka warbixiyay xilliga la aasaasay daladani iyo waxqabadka laga rajeynayo insha allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد دمان عن سلام يا كسوق بقلايشة كل كان قيمها لكسوق بقلاي سوى كل واحد سلام يا معلمين تا خادم القرآن كل كان قيمها له لجاي أمام قامية عن سلام يا رج يدمر باب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كدب سيدا أذكارك تام بأنجدها كلنكا أما ترتيبك كلنكا waxaan warbixin kooban ka soo gudbinaya anigoo ka hadlaya afka gudiga sare ee madasha Khaadimul Qur'aan qabiisa kala duwan. waxa halkan ku soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan waxqabadkii madasha oo kooban. ugu horeyn waxa sharaxaad kooban iska siinaynaa xilligii la aasaasay golaha Khaadimul Qur'aan. golahan waxa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2 bisha 3 sanada 2021. waxaa lagu soo daray golaha macallimiintii dariiqada intii xilliga laga gaaray. waxa ay sameysteen guddi sare oo ka kooban 7 xubnood iyo khasnaji. 8 xubnood oo kala ah: 1 معلن حديبي جمال طاهر قدومية، شيخ عبد الله محمد حرسي قدومي كحجين، شيخ عبد العزيز عز الدين أقاسمها مدشة. 4 معلن عبد الطاهر أحمد كيتون أفايين. 5 شيخ بشير شكيب مدح تعليمته. 6 معلن بدر معلن خيار مدح دعوده. 7 شيخ فرحان فارح حجهين. 8 روضة الشيخ عثمان يوسف خزنجي. 8 xubnood waxaa doortay oo codkooda siiyay inay hogaamiyaan guud ahaan macallimiinta dariiqada Khaadimul Qur'aan rag iyo dumarba. waxqabadka madasha waxa kamid ah waxqabadka madasha Khaadimul Qur'aan waxaa socda oo bilownay
hadda barnaamijka isku xirka macallimiinta iyo waalidiinta waxaa sameynay bishii Ramadaan ee la soo dhaafay barnaamij tartan ah oo deegaamadu ku tartamayeen su'aalo quraanka ku saabsan barnaamijka oo loogu magac daray nafaxaat ramadaaniya hadafka iyo higsiga madasha khaadim alquraan ay higsanayso waqtiyada soo socda inay qabato ilaa idinkiisa sida halka aad ka wadahanaysamba kow ku xurnaashaha sheekha iyo la shaqaynta xafiiska tariiqada inaan ku xirnaano si toos ah ugu xirnaano anagoo ku xiran haddana aan ku sii xirnaano sheekheena warbixin kasta iyo waxqabad kasta aan qabanayna aan kala tashano sheekheena faadilka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi ilaahay cimrigiisa noo dheereeyo iyo xafiiska tariiqada ee nagala jooga gudoonka Sheekh Abdul Qaadir barnaamijka ama waxqabadka aan fulin inta aan la fulin ka hor ayaa tashi iyo warbixinba la wadaagayna sheekha iyo xafiiska labo isku xirka macallimiinta guud ahaan ka daalimayno ka caajismayno inaan isku xirno macallimiinteena deegaan kasta iyo goob kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan inaan isku xirno macallinka gobolka jooga iyo ka degmada jooga iyo ka tuulada jooga iyo ka baadiyaha joogaba inay isku xirnaadaan ayaanu ka shaqaynaynaa ilaahay idinkiisa tayeynta tacliinta goobaha waxbarashada ee lagu barto quraanka kariimka iyo culumta kala duwan ee asaasiga ah inaan tayeyno manhaj inaan u sameeyno in macallinka laftigiisa uu noqdo macallin tayeysan waxaan ku saacidi karno aan ku saacidno ay noqdaan goobaha tacliinta ee madasha khaadim alquraan hoos yimaada goobo tayeysan ka soocan ka duwan xarumaha kale waxaan ku soo gabagabeynayaa waxqabadka madasha khaadim alquraan waxaa ka soo shaqaynay oo waqti iyo dadaal ku bixinay kulanka macallimiinta khaadim alquraan ee hadda ay dhihna way qabanayaan kulankan quruxda badan qiimaha leh qurxoon ayaan ka soo shaqaynay الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين أحباب رسول الله waxaan isku baraarujinaynaa marka koowaad ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala ilaahay inuu ka cabsanno ilaahay wuxuu ina farayaa subxaanahu wa tacaala in aynu noqonno dad ilaahay ka baqa haddana ku xiran dadka saadiqiinta ah ee saalixiinta ah dadkaasi waa dadka ilaahay diinkiisa iyo nuurkiisa hogaamiya ee dariiqa xaqa ah nooleeya ee ruuxiyadda makhluuqa dhisa weeyaan واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إلهي بأن له سبحانه وتعالى واعتصموا كوة دقة بحبل الله إلهي حرقيس أو كتابك قرآنك جميعا كل ندينك مركز جميعا ليري إن ضدك يردن كتابك إلهي وذا قبصدا سي وذا جيرا وان خلاف لهين هذا صراحة آيات دي بكم مقطب بالنص wixii aan meesha ka fahanno naska ku dhawaaqay mar labaad lagu celiyo waxa la wala tafarraqu ha u kala tagina nabigeennuna wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam alaykum bil jamaa fa inna yada allahi ma'a al jamaa inma ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanam al-qasiyah wuxuu leeyahay nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam alaykum bil jamaa waxaan idin dardaarmayaa wadajirka iyo midnimada baan idin dardaarmayaa laasima fa inna yada allahi ilaahay guushiisa iyo gacansiintiisa iyo ilaahay nasrigiisu maca aljamaa
wadajirka uu la jiraa buu ilaahay guushiisu waxay la jirtaa midnimada ilaahay guushiisu ku jirtaa. waxaa shirka madasha mucalimiinta qur-aanka kariimka ee qaadimul qur-aan soo xiray madaxa xafiiska dariiqada Sheekh Cali Cabduqaadir. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلوات الله وسلامه عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. runtii waxaa aad ugu faraxsanahay oo ii ah maaragtay maalin farxadeed inaan ka soo qayb galo kulankan. waa maalin bogaadineed inuu qabsoomo shirkaanna runtii ilaahina waa ku mahadinaynaa dadkii ka shaqeeyey oo ragga guddigiina ay u horeeyaanna iyo sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi waxaa idinkula dardaarmayaa nimayahu qur'aan sugan ninkii wata baa nin sugan soo saari kara. waxaa idiin sheegay qur-aanka in la tayeeyo oo meel laga gaaro sheekheena waa ka go'anta marka saacadaha intaa leeg in la siiyo waxaa mutaystay qur'aanka kariimka oo mashaayikhdeena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi iyo macnaha hadda aad maqlayseen markii la qaaday wax ugu fadhiyo wax ka weyn aysan jirin quraanku meesha uu fadhiyo. marka runtii shirkaan inuu qabsoomo ilaahay baan ugu mahad celinaynaa waa ku faraxsanahay waana loo baahnaa aasaaskii maxaan iraahdaa lujnadan runtii annagu wax weyn baan ku lahayn sheekheennana fikrigiisa iyo hoggaankiisa lahaa cabdicasiisna inuu maadaama uu nin waayo aragna u ah una gacan bannaanaa uu ahaa inuu isagu hago baa loo xilsaaray magaca in la bixiyo aad baa loo celceliyey sheekheennana guddoomiyey markii dambe intaan heema isugu nimid calaamadaha aad wadataan intaasoo goor baa la celiyey qaabka loo shaqaynayay waxoo dhan annagu ka xafiis ahaan iyo shiikhaba raallina waa ka ahin waana la socon runtiina waxaan dhihi karaa inta hadda maanta intaa timid abaalkeedana waa helayaan aakhiro in looga mahad celiyana waxbay ku leeyihiin nin khaasa maaha. isku soo wada duubo gabagabadii shirkan ayaa mucalimiintii ku midaysna daladaani aadeen halka uu degan yahay sheekha jaliilka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Baardheer sidii uga soo duca qaataan sheekha. صل على النبي محمد معبد الله يا الهدى صل على النبي محمد يا رب صل على النبي محمد والشمس قد ردت أجل محمد يا رب صل على النبي محمد فأغيث يا رب والديه وكل من يا رب صل على النبي محمد خذا طريق القادر محمد يا رب صل على النبي محمد صلى الإله على النبي وآله يا رب صل على النبي محمد وأصحابه اجتهدوا بدين محمد يا رب صل اللهم صل على سيدنا محمد شيخنا ايضا ما ذكر الله اللهم صل على والشيخ ترى لو قد بيو وقفك القدوم الشيخ وسو قدبي دعاء خير بيقول تهاي انه شهر سنين حساس الهي انه امين ورقي من الليل ilaahu aamin waxaa maanta halkan lagu qabtay shirweynihii ugu horeeyay ee mucalimiinta quraanka kariimka ee dalada qaadimul quraan oo asaasay sheekha jaliilka ee faadilka u taagan mar walba fidinta diinta islaamka sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Baardheer. shirweynahan ayaa ka soo qaybgalay mucalimiinta quraanka kariimka ee qaadimul quraan ee ka kalimad gobolada Soomaaliya iyo kalanka shanaad deeqsha muxdiin deeq duceysane warbaahinada diiniga saacadatu diin iyo salaama TV xarun diimeedka heema.